محكمه قبلكم مرودي تشيح ايامان تقوان كقاردي كيس كردنا سعيد محمود قاير وكميدا قرياشا يا معلمين تواحكا ديغا سومالي لان كاسيو مدلبة بلوت كهر لوحري ايدي مكو سابسان خلخل قلين تا امنيغا كعند دوين اي فريمة ديگنين ولوغو ايدي ينو ديري قار كميدا ديارة دا ركاب كي اديك سدا كقد ديارة دا هي عيقالي مقالة دهر جيسا محكمه دو صدح فردي ووري كردي ستي دينا عايد دو كسو اوغي او امامول كقرون كديارة دا هر جيسا يدينا عم علن كا سعيد محمود قهير اياه قد دنبين قرصوريه دعوة دا سقا دا يي خالد محمود شيل وحاو عدي ان سعيد محمود قهير لغوها يي دمان ايدي مها لغو سو اوغي اسلامار كان اي تاين حرية دي سيلو سو عريو مركا اي محكمة دو اي سو دماتي وحاو ارباهن تالله اللي جمال حسين احمد او اق قرين كا ودو دا يي ايدي سناها دنبيغ لغوها يي قرين كان اياه شاقي ان اي كشاقين دونان سيدي مقدو لو سين لها qoraagani oo muddo laba bilood ah u xidhnaa dambi lagu waayay daacwadaas muddo soo jiitamaysay saciid maxamuud gaheer maanta wax maraya 6 ka tulcusheen ka badan inta xidhnaa asayasho waxa aad wax loogu farxaa maxkamaddu cadaalad aanu ka sugeynay runtii aanu ka helay waayo gudoomiyaha maxkamaddu dhamaan cadeeymaha xafiiska xiraanta hor keenay markii aanu anaguna ka doodnay wuxuu dadweynaha u cadeeyay maxkamadda iyadoo maxkamaduna habsami u socotay inkastoo mararka qaar booliisku yimaanayay haddana garsooru waa si sharaf leh u maamulay wuxuu maxkamaddu maanta ku dhawaaqday inay xurriyadiisa u celisay oo Saciid wax dambiya lahayn hadda xurriyadiisa baa loo celiyay laakiin waxay tahay annagu ka qareenna ahaan markii dacwadaas darajadeedu dhamaato ee Saciid maxamuud gaheer faraa laga qaado inaan magdhow dalabno kaasoo sharciyan yahay mid xaq u leeyahay Saciid Maxamuud Gaheer dhanka kalena qaar ka mid ah ehelada eedaysanahaasi maxkamaddu xurriyadiisa u soo celisay ayaa bogaadiyay nidaamka garsoorka maxkamadda maanta ka urtay kacaankii cadaaladda maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maadaama aynu goobjoog u ahayn in abwaan macallin Saciid Maxamuud Gaheer ay si toos ah xurriyadiisii ugu soo celisay dhamaanba waxa bilaadanka deegaanka kale waa cadaaladda cadaaladdu waa wax qaali ah waa wax horumarka lagu gaari karo waa waxa kaliya ee nabadgelyadana soo dhaweyn kara sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa dadkii hawshan ka qayb galay tan iyo intii isbeddelka lagu sameeyay hanaanka garsoorka ee maxkamadda Soomaaliland waxaa suuragal noqotay in si siman loogu garnaqo dowladda iyo shakhsiyaadka ay soo eedeysay mararka qaarkoodna dacwada lagaga guuleysto mas-uuliyiinta dowladda sida kiiskan maanta oo kale Saciid Aadan Jaamac هون كيبل تي في هرجيسه